has carga, a móvil carga. Hey, come on. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادين سلام مسحتي دمتين سودة دنتين وولا الكينا أسد حاجيو يه مان واتس اب مان هاي دي مان Are you single? No. Kusoo dhawaad muqaal cusub. Intaada muqaalkeen kusoo dhawaad please hada channelka cusub tahay subscribe masar. Okay. Aad iyo aad ma san tahay. Muqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamijkii mid dooro mid kaliya dooro. Waxaan marti ku ah Usmaan Xusu. Insha Allah Usmaan Xusu ayaa waxa kale ugaan doona laba shay aan halkaan u soo bandhig doono midka uu kala dooran laha. Waxa si toos ah qadka uu mu jiro Usmaan Xusu. Xusu dhawra. Husu, magacaagu ay u dhiban yahay. Ah, Husu. Adiga iyo CK Husu aad aadin Drisle Husu u dhahaa magaceega waa Celceli Saakitiin intina. No sax bal mar no sax. May Husu way, Husu way. Ma aha Husu no ma aha Husu no ma aha. Ya Husu no ma aha. Yeah, okay. Husu, welcome man. Thank you man. How are you doing man? I'm good man. Are you single? No. I was single, like in the man. Yeah, mashallah. Brother, aad iyo aad u faraxsanahay ina barnaamijka aad ka qayb noqotay sidoo kale waxaan kaga mahadcelinaynaa aniga teamkayga waqti ay qorax badan aad nasiisay. Mashallah, mashallah. Aniga aad iyo aad runtii aan u faraxsanahay. Gaar ahaan wili barnaamijkan sida qaaska aan u xiiseeyay markaasi inaan ka soo qayb qaato markii saddexaad baan u maleynaa in aadii barnaamij aan ka soo wada muuqano oo sidaan u kala loo sameeyay. Sidoo kale waxaad ka mid tahay dadkii ugu horeeyay ee barnaamijkan uu dhiirigeliya. Aad iyo aad ha waa muuqakii oo episode-kii ugu horeysay markii aan arkay aan isdhahay aadan uga helay markaa barnaamijkan saasaan ku dhahay markaasi waxa waa haddana cirku ku jiraa maasha Allah. Yeah, mashallah. Dokumasan taif. Inshallah, ani team kiya buhar na ina kalu gano. Laba shi an hal kan kusu pan dig dono. Mit kaat kal doro net. Hey, yoi bilawate. Fansin taif kule mrugu shi gaya. Diyar. Diyar wa, diyar, diyar, diyar. Bernamit kya gud galena, waha hal kan ku taala Breeze ama Basto? Breeze. Okay, Biza ama Beggar? Bisa. Okay, dalka ama dibadda? Dalka. Okay, Somalia ama Kenya? Somalia. Turkiga ama Malaysia? Turkey. Okay, Snapchat ama Instagram? Instagram. Facebook ama YouTube? YouTube. Comment ama like ma haja asha inaad bixiso? Like ta iga horeys. Comment yada YouTube ka ama comment yada TikTok keed akhrista? Balaay horta TikTok ma ba galaniyo ee ku YouTube ka. Ku YouTube ka. TikTok inaad galina kuuron. Ku Inta ka baxnaad ila kuuron. Ku TikTok ma ba galaw. Okay. Jaceyl ama lacag? Jaceyl. Oh, family si wadale. Yeah? Nah. Jaceyl oo family si wadale. Aad iyo aad. Isku ma dhawaad. Yeah. Okay. Samsung mobile ama iPhone? iPhone. Muqdisho ama Hargeysa? Muqdisho. Adobe Premiere ama Final Cut? Adobe Premiere. Okay. Gaming computer ama normal computer? Wallahi gaming computer kaas ay anfacay la yani waxa idin kareemo. Yeah, of course. Kirnay ra kaas ay anfacay. Kaas ay anfacay. Okay. Maxaa jeceshahay in aad edit kareeso video ama sawir? Video. Sawirna sidoo kale waa xoogaa way adag tahay laakiin adiga video haddii xilliyadan dambe video inkastoo markaa noqotay inaan YouTube u soo batay video badi laakiin markaa hore sawir laakiin hadda waxaan doorneynaa video ha. Ah, okay. Color correction ama sound system?
walaay labada sound iyo haday noqoto color labadaas ba waxa way inta oo basic ma aha dad kale horta hawshaasi iska lahay qusaysa shaqadeeda ma aha ha laakiin in color aan dhahay color okay ina muuqaal dubto ama in aad edit gareeso ka ku raaxaysata inaan labadooda ku raaxaystay ma jeclahay ha laakiin hadii aan noqoto mid dooro waxa waa duubidan dooranaya inaan duuban doonaya okay maxaa jeceshahay inaad asxaabtaada aad usoo gudbiso reaction ama tutorial reaction-ka iyo tutorial labadaba maadaama aan horta dadku un maareeyo markay reaction-ka tahayna dadku un aan wax ku tusaayo aan u soo gudbinaayo markay tutorial-ka tahayna toos ay tahay markaas inaan wax baraayo ama wax u sheegayo ha marka adiga waxaan dhahayaa tutorial aan dhahayaa tutorial okay youtuber-ada Malaysia ama kuwa Kenya youtuber-ada Malaysia iyo kuwa Kenya Malaysia youtuber Malaysia okay fanaan ama youtuber fanaan ama youtuber yeah. youtuber okay sulda serar ama khadir kiyo khadir kiyo okay mursal muse ama dayax dalmoshe mursal muse dayax dalmoshe dayax dalmoshe dayax dalmoshe okay yahay hunter ama munir akha yahay hunter ama munir akha yahay hunter adarna yahay okay fiska ama kabayre fiska okay awukar mahdi ama bospas Well, I'm going to go to the house. hadba qofka isagoo hadlay ama dad heesto ama aadan arkin un baad isleeday muqtaay adiga yani saas aan ma sheegine laakiin adiga hadda abu garmaadiyan iska dhaaya iska doorna waatan waxad ku doorato dad ma sheegay iska doora la way caawa walaa laakiin saas waxa qabsatay ku qoslo okay waxa ku xigo najm nashad ama khalan ad rahman حلي في قضنا عبد الرحمن تاجيري جري اوكي ارمي هنا اما وخل استوديو وخل انتارا اوكي وحاكو بحيو قالي لذن اما اخريري قالي لذن اخريري قالي لذن اوكي اجاكيس اما فارح مرتيلي Ajakis iyo Farax Murtiile. Ajakis. Okay. Kings. Lakis Pakis. Okay. King Jama ama Halima Gubad? King Jama. Okay. CK ama Drisley? CK ama Drisley? CK. CK Darnayan. Okay. Shu'ayb Eidbag ama Garasha? I'm sorry.
iska dooro ama dam ah dooro leh ada garashan dooranaya hadan tokada kala soo xitaa dad midkan doorto okay waxaan ku hayo lil balil ama sharma boy lil balil iyo sharma boy yeah lil balil iyo sharma boy waxaan doornaa lil balil okay waxa ku xigo beyond ama ibrahim usman attack ista wallahi wallahi day marka barnaamijka aan ku balansanayna waxaan sidahay amu ku dhaha wallahi niyada waxaan iska dhahay amu beyond iyo ibrahim amu ku soo dhahay islaadan waxaan sidahay ibrahim amu ba aqoon islaay ma baad yeah ba wallahi qofa aqoon ma la ma baad wali shakhin guday shakhin wallahi wa baaritaanka caadi ma ay kowde baaritaanka caadi ma ay kowde baaritaankaaga caadi maahan ka dhisuga faraan u qabanaya ibraahin adiin ibraahin adornaad ibraahin adiin ibraahin adornaad dii kala waxa waa inuu idila ka yaabaa mid okay marka dris argay markaas waa ibraahin adornaad ma aha marka yani laakin waa laba nimo walaalahay saaxiibada waxa waayo oo la antooda aan soconin waa marka kale ayuu bay iska fahmayaan Brian Adorte. Okay, waxa ku xigo Najoo Arale ama Isha Aziz. Wow. Yeah, man. Najoo Arale iyo Isha Aziz. Yeah. Najoo Arale Yeah. waxaa islaahay dadka markuu asad su'aalaha uu weydiiyo maxay sharaxaad u galaan laakiin waa laakiin waa ku qasbanaani saxda okay ah dadu xaraala doornaa kulay waxaan ku doortay ma la sheegayay maxaa ka waxaan ku doortay ma la sheegayay iska doora la waad ah iska doora yeah of course okay waxaan ku xiro haskaaga ama wiilkaaga hey come on Okay, waad marka waa xawaad oo ku qafifina marka maya wala fiis waa hawada ay la tagtay bismillaah alaab ku kulul bariis iyo baasto iyo waxa soo wada waxa isdhaaway ku dhamaatay marka nijminashaad iyo hodan iyo marka imaad marka way ku dhamaatay waxaan ku dambeeso ba asid haajiyo ama musharax Hassan Ali Khayre ee laa laa diiniyo waxa aniga hadda marag aniga horta hadda wax walba xitaa asad haajiyo ee kaamirad asad haajiyo ee kaamirad hada dhilay xitaa kaamirad inaan doortaa ray ma faanta maadaama aanu la gashay oo marag ee laa ku soo barbardhig bay doore ah laakiin hadda maadaama siyaasi soo sheegta marag taadi siyaasi qof kale oo caadi ah aniga qof kale caadi ah la dooranayo ilaan ka soo saleem thank you so much ada wa qasab ay qaadta yeah mashallah ama santahay husu haway suashas u dambeeso waatan aan ku soo gagabeeyo marna kaftan ay ku jirto ما شاء الله la wareysanaya ama su'aalaha la weydiinayna waxa waay waxaan islahaa dadka maxay u dhahayaan ma ogtahay oo su'aashu maxay u weydiisay ma ogtahay
لكن والله فوريا ما سؤال لو يدير ما لا قار مركا سو غشيد بحا وا عادي اي والله مركا حتى انا خيلي على جوج سؤال انا ديسمو ولا ها ادي هذه كل دوانت حتى انا سؤالها اي ويديسي ما لا حن كلا دورتي حتى انا ما اوغي واسك تدورنا لكن كو قار انت في عن حسست الله يا رب يلو هوس كل لك انت بس بدينا لكن ما جلا وعيوك انتي الاسد مركلة كل ان شاء الله نضي اصحاب تاذن وكسلامة يا وانك ما سنتا انت برنامج كان عنك قيب قاتنا وكفرح سنة هاي والله سلامك على اصحاب انا قابلو عنك فرح سنة هاي ما شاء الله واحد كميت هاي خوف اوهري برنامج كان ايو بير قليا مركا داركتي مخالكي برنامج كان مركو اوهري وارمين لسماء مركا سيدوك على اصحاب انا تيم كي وانك ما ادلنينا ان شاء الله واختي هاي وخرح بنا عبد السيسي ان شاء الله waxaan ku leenahay hormar wacan insha Allah adiga familka ay caafimaad ku noolaan sidoo kale walaalka insha Allah adiga noo salaamaya salaamu allah wa alaykum assalam thank you so much bye bye okay qofkaasina wuxuu ahaa usmaan husu husu yeah usmaan husu qofkaasina wuxuu ahaa usmaan husu oo barnaamijkeen marti ku ahaa halkaan ayaan ugu mahadcelineyna usmaan husu ma sha Allah oo faraxsanahay inuu barnaamijka qayb uu ka noqdo asxaabtay idinkana waxaad ku maasantihiin daawashad muqaalkan waxaynu balana muqaalka xiba sidaas iyo nabadgelyo bye bye.